السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وعلى العقدة من لساني يفقهوا قولي. رشد على الشيخ محمد وي وعربا إنا أجوابه وضياشة SNM وهرقي سفرية وإساقة oo difaacahaya qowmuludnimada iyo carruurta la gaalaysiinahayo oo iskuullada iyo jaamacadaha loogu soo gabanayo oo la leeyahay iskuul baa idiin dhigaynaa, jaamacada idiin dhigaynaa, kadibna ujeedadu tahay in la gaalaysiiyo difaacaya. Odayaasha Isaaq oo SNM ayaan rabaa inaan u jawaabo caawo oon abaalkooda fur ugu shubo. waxaan dhegaystay xalay iyo maantay mid la yiraahdo Cabdisalaan. wuxuu yiri waxaa la yiraahdaa Cabdisalaan Cabdisalaan Yaasiin Maxamed balay dhahaa. waxaan aasaasay SNM, waxaan aasaasay Somaliland, waxaan aasaasay iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo anaa ka dambeeyey buu sheegtay. maantana waxaan dhegaystay mid la yiraahdo meesha ugu qoran tahay Cabdiraxmaan Cadami oo isaguna wuxuu sheeganahayaa inaysan jirin waagii Soomaaliya ay gumaysan jireen reer galbeedku, Talyaani, Xamar, Ingiriis, Somaliland, Faransiisku, Jabuuti, inaysan jirin Somaliland iyo koonfurtii Talyaani gumaysan jiray inaan koonfurtan cidna ku gaaloobin iskuulladii mishinka oo Maraykanku uu keenay koonfurta. dhinacan waqooyigana Ingiriisku iskuulladii uu sameeyey oo sheekh iyo mataqaan Camuud iyo inaan cidna ku gaaloobin siday muslimka u ahaayeen ay weligood muslim u ahaayeen, haddana Abaarso iyo meesha la yiraahdo Barwaaqo aan cidna ku gaaloobin oon la gaalaysiin karin caruurta mataqaana Hargeysa joogta iyo Soomaaliya iyo Soomaali ah oo inta iskuul ama jaamacad looga furo Soomaaliya gudaheeda lagu gaalaysiin kara aysan jirin, maadaama Soomaalidu ay tahay dad diinta ku adago. aan weligoodba wax gaaloobaya la arag oo laga quustay, oo Ingiriis ka quustay inuu Soomaalida gaalaysiiyo, Faransiis ka quustay inuu gaalada gaalaysiiyo, Talyaani ka quustay inuu gaalaysiiyo. odagaasna halkaasuu ka baxay Cabdiraxmaan Cadami. labadooda iyo wixii ka horreeyey oo difaacayay meesha ay yiraahdaan mataqaanaa waa xarunta dhaqanka iyo iskuulka Abaarso iyo iskuulka Barwaaqo oo labadan ka horreysay iyo kuwa ka dambeeya. intaba inaan hal jawaab siiyaa raba oo ayagoo dhan isku daray. odayaasha Isaaq oo SNM oo aan diin Islaam waxba ka aqoon, laakiin adduunyo iyo qabyaalad ay kaga dhammaatay saacaddii kaga fariisatay. macnaha adduunye jacayl baa saacaddii kaga fariisatay, waxay kaloo kaga fariisatay waxa la yiraahdo aayadan qur-aanka ayaa hadalkeena saluuga caawa. qaala tacaala yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa wahum can alaakhirati hum gaafiluun. yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa wahum can alaakhirati wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. gaalada ilaahay la hadlaya wuxuu yiri ilaahay gaalada adduunyada yaqaanaan nolosheeda ayay si fiican u bartaan, ugu dadaalaan, isku dhabar jabiyaan, 20 cidiyoodba ay kaga baxaan markuu dhasho ilaa 100 sano, markuu soo dhinto qabriga la geeyo ilaa qiyaamaha, ilaa naaru jahanabo ilaahay uu mataqaanaa uu amray in la geeyo jahanabo lagu ururiyo, asaga aakharo iyo jahanamo iyo mataqaanaa janno iyo xisaab qiyaame iyo ilaahay horistaagiis, xaggaas maskaxdooda iyo maankooda iyo dhagahooda indhahooda waa ka daboolan yihiino wax ka jiraba lama socdan ba ilahay ma ogaba. odayaashan Isaaq oo SNM oo qabyaalada saacaddu kaga fariisatay, dhinacaan kalena adduunye jacayl iyo lacag raadis iyo dollar raadis kaga fariisatay, xagga aakhara lama socdaan. godka markii iilka la dhigo
illa qiyaamaha janno iyo naar la kala aado ilaahay kala xukumo bani aadamka wax ka jira qiyaamo iyo aakhara lama socdaan odayaashan diin islaamna ma yaqaanaan markay dhasheen ilaa saacaddan 80 sano 90 sano 100 sano ay jiraan waxay ka shaqaynayeen qabyaalad iyo see dollar ku heshaa iyo riyaal iyo shilin soomaali iyo lacag intaasaa madaxu ku cadaaday intaasay ku gaboobeen intaasay waxay ku noqdeen waayeel shay oho 100 sano jira saddex qodob baan ugu jawaabay marka odayaashaas horta waxaan u cadayn iskuulka ay sheegayaan laguma gaaloobi karo hadafka iskuulka loo furtay oo markay yimaadeen faransiis iyo talyaani ingiriis iyo maraykan soomaali yimaadeen iyo gaalo dhanba iskuullada waxay u furaan hadafkay ka leeyihiinba ayay ka mid tahay inay gaalaysiiyaan soomaalida ama muslimka kalaba iskuulka loo iskuullada sababtay uga furaan dhulka muslimiinta gaalada markay yimaadaan hadafka iyo ujeedada iskuulka u furaan baa waxaa mid ka ah oo ka mid o qayb ka mida ah inay muslimka gaalaysiiyaan qayb ka mida wey waa hadafka iskuulka lagu gaaro oo looguna soo gabanayo wey qodobkan labaad cabdiraxmaan cadami wuxuu sheegay 150 mise 280 caruur ah ayaa maraykan noo qaaduuyay oo ay ku baxday 37 milyan oo jaamacadda Harvard iyo Yale iyo jaamacadda ugu qaalisan Amerika naloo geeyey iskuulka mataqan abaarsiya waxaa laga qaaday jaamacadda Barwaaqo meel kale oo laga aqbalahayo Afrika 8 iskuul baa ka jirta oo kanu mid ka yahay iyo 7 kale oo ku tal Afrika iskuullada kale waxaa la yiraahaa waxbarashadiinu ardadiinu lama qabsan kartaa Harvard iyo Yale iyo waa jaamacadda heer sare ah oo dadka heer sare ah aqoonta ka gaaray mataqaana meel fiican oo ku baasa ay star bas baa gala marka meesha faa'iido badan baa noogu jirta iskuulka abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo waxaa ilaa hadda noo tagtay 280 waa sida asaga Cabdiraxmaan Cadami uu sheegayo midkan kaloo dhahayo Cabdisalaam baa lay dhahaa Yaasiin Maxamed 150 arday ayaa naloo qaaduu leeyahay tiraday sheegayaan baa kala duwanba midna 150 buu sheegayaa midna 280 wuxuu kaloo sheegay Cabdiraxmaan Cadami hadafka ay ka leeyihiin ardaas 150 arday dheh Maraykan loo qaaday ama se 280 ba dheh 37 milyanna lagu bixiyey oo dollar wuxuu yiri hadafkan ka leenahay arday kasta calanka Soomaaliland ayuu hore usii qaataa kadibna markuu Amerika tago jaamacaddu ka dhex mudaa calanka kadibna markii doodaha la qabanayo hoolka lagu doodo oo 30,000 oo qof isugu yimaadaan hoolkaas qaado ayay ku sharaxaan qadiyadan ay noo soo gadahayaano inaan ka go'no Soomaalida inteeda kale oo noqono dowlad yar Soomaaliland ayay safiirro noogu yihiin oo arrintaasi noo bicinayaan oo noo bicgeynayaan noo soo gadayaan oo maslaxadaas noogu jirta iskuulka abaarsiyo Barwaaqo iyo meesha dhaqanka oo lagu faafiyo qoomuloodka iyo iskuuladana lagu faafiyo mataqaana qoomuloodnimada iyo mataqaan gaalaysiinta waxaan kala jeednaa inaan aqoonsado oo nala yiraahdo Maraykankuna aqoonsado la yiraahdo Soomaaliland waa waddan gooni ah sida Shaariqa iyo Cajmaan iyo qoladan Imaaraadka oo 6 mataqaan xaafadooda oo mid boqorka loo yeelay in saas laga dhigo Soomaaliya hadafkii reer galbeedku ay wateen ayaan sahlaynaayo taasaan annaguna rabnaa inaan marka xoogaa lacag aan ku helo mataqaana dekadaha iyo intaan lacagta xadno aan meelahaas aan qurbaha aan qolo kaga dhisano oo markaan dhimanno caruurta naga dhaxlan waa macnaha qoomuloodnimo iyo gaalnimo la rabo hadafkeeda in lagu gaaro aqoonsi lagu gaaro in dekadaha iyo canshuur laga qaatiyo dadka kadibna meelahaas guryo laga dhisto reer galbeedka wadamadooda oo markaa loo maleeyo in adduunyo aakharaba meesha ugu dambeysay oo qof u gaaro wanaag in la gaaray loo maleeyo wey waxaan marka idin sharaxin dadweynina Soomaaliyeed qodobkaas asagaana waxaan ugu jawaabin inaan Soomaaliland Maraykanna aqoonsan karin Ingiriisna aqoonsan karin Faransiisna aqoonsan karin Talyaani aqoonsan karin ilaa ma xamar laga aqoonsado cid aqoonsan karta maleh iyo Soomaaliya marka dowlad cid aqoonsanaysan heli maysaan caruur 150 inta calama qaatay Ameerikaanka jaamacadeed in kaga sheegtana cidama in kuma aqoonsanayso Ameerikaana idima aqoonsan karo taasu waa tii aqoonsiga wey middaan kale oo uu leeyahay dowlad baan nahay dowlad ma tiidina asanan baa tihiin oo weliba isaaq baa tihiin oo weliba isaaq isku dhan ma tiidina dhowr oday baa tihiin oo saacadu qabyaalad kaga dhamaatay iyo dollar iyo riyaal iyo lacag jacayl
boqolkiiba 95 shacabka Soomaaliland xamar iyo muqdisho inay siday ahaan jirtay lixdankii ay ahaateen rabaan waxa go'itaan raba waa muuse biixi waa ina kaahin waa adigaan hadlahayo oo waxa la dhahaa cabdisalaam yaasiin maxamed waa adigaan cabdiraxmaan cadami waa afartii naas wax idinla mida oo dhowr oo 80 jir 100 jir ah marka dowladna ma tihidin ee qabiil asnaam ah oo dhowr xaboo isaaqaha tihiin midan aad leedahay caruurta 150 kaabaan noo keenaysa aqoonsina maraykan iyo ingiriis iyo talyaan fardil isku daro iyo faransiis idinma aqoonsan karaan waxaan marka labadan qodob oo dambe usoo noqon waxaan shacabkiina idiin faahfaahin oo idin fahansiin hadafka ay iskuullada uga furaan dhulka gaalada ama soomaaliya guud ahaan gaar ahaan soomaaliland ay uga furaan gaalada iskuullada iyo jaamacadaha hadafkeedu inay tahay in caruurta la gaalaysiiyo ayaan idiin sharaxayaa calaamado iyo tiirar iyo qaacidooyin aad ku qanacdaan oo waa idin siin waxaan ka bilaabaynaa ilmaha yarka ah iskuulka markii la geeyo ama jaamacadda markii la geeyo meel ku jira 5 sano 6 sano 7 sano 8 sano kan ugu weyn 10 sano ayaa iskuulka lagu geeya jaamacadda 18 sano 19 sano 20 21 22 ayay ku galaan inta badan hadaarta ilaa 25 ka dheh inuu 25 ku galo waa yahay ilmaha yarka caqligiisu wuxuu ku jiraa indhaha wuxuu ku jiraa dhagaha iyo qalbigii saddexdaas ayuu wax ka fahmaa ilmihii wuxuu arka waa fahmahayaa oo indhiis ku arka wuxuu dhagiis ku maqlana wuu fahmayaa qalbigiisa wuxuu ku gartana iyo caqligana wuu fahmayaa waa yahay annaga ilmaha maxaan geynaa markay dhashaan oo 5 sano jiraan qur-aankaan geynaa soo maaha qur-aanka la xafisiyaa kadib waa la kaxeeya masaajid baa la geeyaa fiqiga loo bilaaba kadib fiqiga markii ayaamo la fahansiiyo haddana carabiyada loo bilaaba oo naxwa iyo sarfiga markuu sii weynaado oo fiqigana u baxo carabiyaduna u baxdo kadib baa tafsiirka markaa loo bilaaba iyo siirada iyo markaasaa diinta si fiican uusi dhexgalaa marka marka cunugii oo qur-aanka xafisan markuu masaajidka yimaado markii fiqi loo sharaxayo waxaa la dhihin shaygan waa xalaal weeye aayaddaas baana ka hadlaysa wiilkii ama gabadh yartaa qur-aanka wuu yaqaan wuu xafisan yahayba aayaddii marka loo sheego xalaash ahayd tii xaaraan tahaydna loo sheego laba aayad oo midna xalaal ka hadlaysa midna xaaraan ka hadlaysa oo horey u watay laakiin macnaheeda aqoono loo tafsiiro fiqigeediina loo sheego waxa weeye marka cunugii muxuu haystaa oo kula noqonaya fiqigi qur-aan buu haystaa soo maaha oo saligu ah haddaba waxa iskuulka lagu bartaa maxay yihiin waa luuqad kow iyo saynis iyo history iyo geography luuqaddii iyo sayniskii iyo historigii iyo juquraafigii taarikhdii juquraafigii afartaa marka laysku daro oo cunuga intaa lagu soo barbaariyo markuu heer jaamacadeed gaaro jaamacaddaasaa looga bilaabayaa hadafkii laga lahaa oo intaa loo soo barbaarsanayo oo luuqaddii sayniska loo soo barayay oo taarikhda loo soo barayay oo juquraafiga loo soo barayay markaasaa gaalaysiintii waxaa loo bilaabaya qaybaheeda waaweyn qaybihii indhaha laga soo baray oo akhlaaq xumada ahayd ama dhagaha laga soo baray oo akhlaaq xumada ahayd qalbigiisana ku jirtay oo uu horey usoo arkay ayaa waxaa loo gelayaa marka ayadii oo ah psychology loo bedelay ayadii oo history loo bedelay iyadii oo mataqaanaa social integration loo bedelay ayadii oo la ballaariyo oo la weyneeyey ayaa loo bilaabaya macalimiin looyaro ah macalimiin psychologyga soo bartay macalimiin historyga soo bartay macalimiin geographyga soo bartay ayaa loo geynaya oo jaamacadda u dhigahaya markuu bachelorka dhammeeyo ugu yaraan islaamkiisii 50 baa tegey masadhiiriga markii loo bilaabana 25 baa yaa ka tagtay waxaa laga yaabaa marka inuu bechri u gudba isagoo 25 haysta 25-ta bechriga looga reebo markuu bechrida qaata isagoo siira inuu kuu soo baxa markaa oo haba yaraatee islaamnimo amba shuqulba kulahaynba
marka iskuulka iyo jaamacaddu waa barbaarintii iyo hadafkii ay gaaladu ka lahayd ardaygan muslimka ah oo inta ay soo barbaarsanayeen. Hadafka kaloo ka leeyihiin waxa weeye hadaf siyaasadeed inay ku gaaraan. Hadaf siyaasadeed see loogu gaaraya? Waxaa loogu gaarayaa tusaale ahaan oo kale, London hadda waxaa ila jooga nin Ingiriisa oo af Soomaaliga ku gabya kuna mahmaha. Mahmooyinkan ka dhagaystay waxaa ka mid ah, waan oday weyn oo 7 inta udhaxaysa, mahmooyinka aan ka maqlay waxaa ka mid ah oo ku mahmahay maalinkii aan dhagaysanayay, asagii nin galo Soomaaliya oo gabya ah oo maraaxaan oo reer diini ayaa gabayo iyo isweydaarsanayay meel xaflada ka hadlayay. Mahmahayaha waxaa ka mid ahaa qof yar intuu tala ka boodo, intuu geed ka boodo tala ka booda, waa nin cadaan oo Ingiriisa oo Britisha, ninkasa u mahmahaya. Qof yari intuu geed ka boodo tala ka booda. Mahmahaya odagaas maalinka aan ka qoray waxaa ka mid ahaa xag la fadhiya, xoolo kuma yimaadaan, oo dhalinyaradii Soomaaliyeed xaflad daawanaysay ayuu wuxuu leeyahay markaan London timaadaan ma shaqaystaan, London ka shaqaysta, maxaad u fadhidaan? Waa nin cadaan oo Ingiriis ah. Ninkan markuu Soomaaliya tegayey oo gabayada iyo af Soomaaliga la soo barayey, ma layska ma bila ujeedii bila hadaf buu lahaa, oo isagoo bila hadaf bila ujeeda ayuu iska aaday Soomaaliya oo 30-40 sano soo joogay oo af Soomaaliga soo bartay oo gabayga soo bartay oo mahmaayaha Soomaaliya soo bartay. Maya hadafku Ingiriisku ka leeyahay waxa weeye, dowladda Ingiriisku markay dowladda Soomaaliya ay dana ka rabaan inay ka dhammaystaan ayaa ninkan loo yeeraya. Waxaa leeyahay adigu af Soomaaliga soo 40 sano Soomaaliya ma joogin, ha soo af Soomaaliya ma taqaanid, soo kuma gabaydid, soo maamahaya ma taqaanid, gobollada Soomaaliya juquraafiyan noo sharax, taariikhda Soomaaliya noo sharax, madaxweyneyaasha Soomaaliya noo sharax, barnaamijsarkii Soomaaliya noo sharax, qabiilooyinkooda noo sharax, qabiilada meeshay degto gobolkay degmada noo sharax. Intaa markuu ka bixiyo ayaa waxa leeyahay maxaa talo nagu darsanaysa, hadafkaas aan ka leenahay Soomaaliya, ujeeddadaas aan ka leenahay maxaa talo ho dhiibaysa? Waftigana waa lagu darhaya Soomaaliya aadahaya. Madaxweynaha Soomaaliga marka lala hadlayo asagan baa turjumayo Ingiriiska af Soomaali ku hadlayo. Kii dowladda Ingiriiska u xil saaratay qof ama laba ama gurub ahaana wuu u turjumaya. Hadafkaasna waa hadafka siyaasadeed oo la rabo caruurtan in lagu gaaro ayagoo Soomaali ah, inta la baro luuqadii Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Chiniiska, Ruushka ayaa waxaa la rabaa in hadafkaas siyaasadeed lagu gaaro oo hadhow arrimaha Soomaali laga leeyahay qofkan lagala tashado. Mid military baa lagu gaaraya, mid military see loogu gaaraya? Wiilkii hadda u dhalay Mascuud oo Afghanistan soo hadda mataqaana soo arrimo kama taagna oo NATO soo kama soo bixin, idaacadu waxay sheegayaan Mascuud nin yiraahdo oo dhintay wiil u dhalay oo Ingiriiska jaamacad military halkan oo military kaga baxay, Faransiiskana asagoo la masuuran gabar Faransiiska magaalada Paris ka ah, duqa magaalada Paris ayaa idaacadu sheegaya soo la masuulan Paris gudaheeda, asagoo nin sirdoonka u qaabilsan Faransiiska arrimaha dibadda oo Liibiyaba tagay, oo wiilka ag fadhiya in Mascuuda oo Afghanistan la joogo ayaa la sheegaya idaacadu sheegaya. Waxay kaloo idaacadu sheegayaan Faransiisku inay ciidamo u dirayaan Afghanistan, wiilkaasna la shaqeynayaan, wiilkaasun u bas military oo Faransiiska siinayo hadduu yahay in Mascuud, in Mascuudna muxuu sheegay inuu Taliban la dagaalamahayo oo wuxuu haystaa aabahay Taliban badlay buu leeyahay Mascuud. Hadafkaasna waa hadaf military oo lagu gaarayo marka luuqadda la barayo ama kuloojooyinka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo mataqaana Faransiiska iyo Talyaaniga qofka uu kaga soo baxayo college military. Sidaa siyaasadda iyo militariga loogu gaarayo ayaa waxaa la rabaa in hadafka gaalaysiintana lagu gaaro iskuulada iyo jaamacadaha laga furahayo dhulka muslimka ama Soomaaliya guud ahaan ama gaar ahaan Hargeysa, Abaarso iyo Barwaaqo. Haddaad adiga Cabdiraxmaan Cadamiyah iyo odayaashiina SNM oo qabyaaladda saacaddu kaga dhambaatay iyo lacag jacaylku ay kaaga dhegan tahay, caruurta markii Maraykan loo qaaday Harvard ayay noo soo gadahayaan waxa la yiraahdo aqoonsi, adiga gaaladu makaad aqoonsanta? Maya kaama aqoonsana? Sida adiga caqli ah u shaqeyn u fakirayo ood u leedahay ujeediyo hadaf ah inaad Soomaaliya iyo xamar aad ka go'do ood u noqoto cajmaan iyo mataqaan shaariqa iyo meelaha yar ka hoo kale, ayaa nimankaana waxay rabaan
laba qodob inay kuu gaaraan adigana, adiga baahidaasaa ku haysa soo maaha, ayagoo baahidaada kuu fulin karin oo adiga in lagu aqoonsado aniga iyagooda, anigan Cabdirashaal Sheikh Maxamed London jooga oo reer Koonfureedka ah oo xamar jooga iga go'da, aniguna cumrigee ma aqbalahayo inaad go'do. Waxaanan aqbalayn inay go'do garowe iyo SDF oo adiga kula mid ah, oo intaad adigu aaminsan tahay aaminsan. Waxaan aqbalayn kuwa xamar jooga USC-da oo adiga kula mid ah intaad aaminsan tahay aaminsan. Waxaanan aqbalayn kuwa Kismaayo fadhiya oo intaad aaminsan tahay aaminsan oo SBM ah. Afartiina jabhadood iyo odayaashiina aasaasay oo qabyaaladda iyo lacag jacaylka iyo dollar jacaylka ay saacaddu kaga dhammaatay, aakhara waxa ka jira iyo jahanamo iyo jannaad firdowsan aan la soconin, ilaahay horistaagiisa iyo aakharana iyo xisaabta qiyaamahan aan la soconin, saxan bariis iyo xabad rooti qallaan kaga dhammaatay iyo reer hebel baa naal dhahaa inaad go'daan afartiina jabhadood cirkaa ka dhow cirka, ilaan afartiina qabiil ahaanna soomaalida idinka badan, mabda ahaanna soomaalida ayaa mabda idinka mabda fiican, dhulkana waa wada leenahay, waa naga dhexeeya, keligiin ma lihidin. Marka aqoonsina saasu ku baaba'ay. Sidaas marka adu aad hadafkii ujeedada u leedahay Cabdiraxmaan Cadami ayay hadaf u leeyihiin nimankan oo ah inay ku gaalaysiiyaan oo caruurta ay baraan luqadda, ay baraan sayniska, ay baraan historiga, ay baraan juqraafiga, kadibna ay gaalaysiiyaan qoomluudkana ayagana ay baraan. Ilaa qoomluud iyo gaalo labadaba gaalaysiinta gaalada ka timaada, qoomluudkuna gaaladu ka yimaada. Ayaga dadka qoomluudka bara gaaladu gaalaysiinta Ilaahay laga fogaadana oo Ilaahay laga furtana oo Ilaahay la caasiyo la beeniyana ayaga dadka bara. Marka labadaasa adiga laga gadaya oo 37 milyan laga siistay, 280 ardayna lagu qaaday, 150 ardayna lagu qaaday, in badan lagu qaadahaya, hadhowna waxaa la rabaa 1000 gabdhood oo gaala oo qoomluud in lagu soo celiyo, 1000 wiil oo gaala oo qoomluud in lagu soo celiyo, ayaguna ay kun kale ay ku sameeyaan Hargeysa oo gaala iyo kun kale oo qoomluud ah, kunkaas kale kun kale sii sameeyo, kun kale sii sameeyo, kun kale sii sameeyo. Haddii markaa saas hadda Ilaahay ma aqbalo, Ilaahay saas kama dhigay, saas hadda aan sheegay oo adinka hadafkiina u yahay odayaashiinan SNM oo afarta xaba ah oo qabyaaladda iyo lacag jacayl kaga dhammaatay, hadday saas noqoto jabhadiina SNM Soomaaliland iyo Isaaq mashar baad u keenteen iyo naaru jahannamo iyo cara Ilaahay, mise jannatu firdowsi iyo khayr iyo barwaaqo iyo horumar baad u keenteen? Maya naaru jahannamo iyo cara Ilaahay iyo cadaab Ilaahay iyo ceeb iyo sharaf dhac iyo qiimo la'aan ayaad u keenteen? Waxaad weligiin ka shaqaynaysaan intaas ahayd. Waxaana idinkugu wacan kow, jaahilnimada diinta Islaamka idinan aqoonin, ilaan adigu waxaad sheegatay inaad Sheikh iyo Camuud ka soo baxday kadibna af gooye admishinka Ingiriiska ka mid ahayd. Marka adduunye ubaad garanaysaa, laakiin xaggan aakharo iyo diin Islaam iyo Qur'aan iyo Sunni Nebi waxaad ka ogtahay malah. Jaahilnimada marka 8 sano ku gaartay, markaasaa caqligaagii iyo cilmigaagii iyo sharaftaadi waxay noqdeen xabad rooti qallalan iyo saxan bariisa. Haddaba marka hadafka inuu yahay saas lagu gaaraya gaalaysiin, caddaynteedii waa tana. Waxaan kaaga soo bilaabay koonfurta Soomaaliya. Maraykanku wuxuu ka furay waxa la yidhaahdo mission, ama adiguna ugu yeeraysay Peace Corps ugu yar, mishinkii mataqaan Maraykanka ugu yar. Waxay ka fureen Baydhabo iskuul oo Maraykan u watay oo mishinari ah, dadka lagu gaalaysiiyo. Afgooyay ka furteen, xamarna waa ka furteen. Yaa ka soo baxay? Generation ka soo baxay. Waxaan kuu sheegin Cabdiraxmaan Cadamiyo laba nin oo ka mid ah, oo labada inaad taqaan aan malaynayo, laakiin Soomaalida aad ka qarinaysid si aad beentaada uga gado Soomaalida. Laakiin waxaad ilowday social media in lagu wada jiro dad taariikhda saad u taqaan u yaqaan inay ku jiraan, dad Soomaalida saa u taqaan u yaqaan inay ku jiraan. Chamaame ayaa idinka ilaaway. Chamaame iskuul baa ka furnaa Chamaame, meeshaan jirib u dhow oo Chamaame ah iyo Kismaayo iyo
iskuulkii jamacna waxaa ka soo baxay nin la oran jiray aadan jimcaale faarax dhaga dheere oo daarood ah oo mareexaan ah oo reesiya xuseen ah oo reesiyaad cigaal ah oo reesaan yar ah gaal badariyuhuu noqday. Bari waxaa loo qaaday talyaaniya rooma markuu iskuulkii ka baxay jamaame ayaa maraykan u qaaday. Badari baa rooma looga soo dhigay talyaaniga. Xamar buu joogi jiray kaniisaddii xamar ku taalay oo weyneyd oo kuraasha dalsuu uu dhabarka ka xigay. Halkaas ayuu baadari ka ahaa, baadarinimadiiba ku dhintay. Caruurtiisa intuu qaado dusu qur-aan geyn jiray, oran jiray qur-aankiina aad aniguna waxaan aadahaya kaniisadda xamar ku taalaan aadahaya oo aanu baadari ka ahay. Sidii gaalnimadiiba ku dhintay. Nin kale wuxuu ahaa leelkase, daarood buu ahaa, leelkasuu ahaa isaguna afgooyihii jamaamiyo xamartaa mid buu ka baxay. Wuxuu ku noolaan jiray Maraykanka, dhowr sano ka hor buu dhintay, adigu ilaa 8-7 sano, 6 sano ka hor meelahaasuu dhintay. Waxaa la oran jiray Axmed Samatar, leelkasuu ahaa isteedka yar New Jersey ayuu deganaa, barofesor jaamacad halkaas ka dhiguu ahaa, gaal kiristaanuhu ahaa. Waxay saaxiibo ahaayeen mar walba uu ammaani jiray nin la yiraahdo Hebel Tansaaniyo oo waddankan Tansaaniya isagoo yar kusoo koray oo Soomaali ah. Ninkaasu aad u ammaani jiray oo saaxiibo ahayn oo oran jiray waa ninka ugu horreeya oo Soomaaliya oo jaamacadda Harvard ka baxa, ninka Tansaani, Hebel Tansaani. Ninkaas leelkaso oo kiristaanka ahaa markuu hadlayo oo siya barra ka hadlahayo, maxamed siya barra ma oran jirin afweyne ugu yeeri jiray, afweyne odaygii afweynaha ayuu oran jiray, waana ku kacsanaa kuwa mucaaradka ku ah ayuu ka mid ahaa. Kaasuba marka waa daarood, waa leelkase, wuxuuna ka soo baxay mishinkii ama jamaame ama afgooyi ama baydhabo ama xamar. Wuxuu oran jiray anigu geel jiraan ahaa, meel geel baan ku dhashay, geel baan raaci jiray, kadib baan imid macnaha xamar oon iskuul galay. Marka laba gaal oo daarooda ma haysa oo mishinkii Ingiriiska ku gaaloobay iskuulladii Maraykanka oo mishinariga la oran jiray, adiguna Peace Corps aad ugu yaartay. Iskuulahaas horta waxaa xiray 69 markay qabsadeen waddanka. Maxamed Siya Barre iyo kooxdiisa askarta ahaa oo la oran jiray golaha sare oo shay latanka ahaa ayaa Ameerikaankii iskuulladiisii xiray, kii Baydhabo iyo kii Afgooye iyo kii Jaawa iyo kii Xamar. Mishinkii iyo Peace Corps-kii Ameerikaankana waa ka saareen waddanka. Waa waxyaalihii Maxamed Siya Barre Maraykanka kula diray ayay ka mid ahay. Gaalaysiintii halkaasii ku istaagto Maxamed Siya Barre joojiyey oo odayaashiina SNM iyo kuwa SDF iyo kuwa USC iyo kuwa SBM-ka ay caayaan oo idaacadaha ka caayaan oo habaaraan. Af Soomaaliga intuu idiin qoro ilaa jaamacad idin gaarsiiyey oo ilaa jaamacaddiina lacag la'aan aad ku dhiganayseen adinkoo muslim oo gaaloobeen, markaasaad cayi habaar ugu abaal gudaan. Gaaladii idin gaalaysiisana waad ammaanaysaan, waad u dhunkanaysaan. Antony staff miyuu sheegayay mid la yidhaahaa Maraykan waxaa ka soo waday wiil uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa Bile Cismaan Cabdi ayaa Antony nooga soo waday, mataqaan staff oo Amerikaana, asagaa noo furay abaarso. Abaal badan baan u haynaa buu ku leeyahay. Maxamed Siya Barre maad abaal u haysi, af Soomaaligu kuu dhigay jaamacadii iskuul iyo isbitaal free ah iyo laami iyo dekedo iyo airborro kuu sameeyey. Markaad kibirtana oo barwaaqadii uu ku gaarsiiyey ku kibirtan ama xaalay inta adoo jaajuus noqotay quri soo qaata saraakiisha askartii dalka laysay. Markaas haddana waxaad ku anducunaysaa inaan go-aan rabo in shaariq aan noqdo iyo mataqaan wax la yiraahdo maxaan ku irahdaa cajmaan oo kale, cirka kaaga dhow cirka. Waxaan imaaneynaa marka Hargeysa iyo Soomaaliland, ninkii la oran jiray Michael Maryam oo Isaaq oo habar jecle, Isaaq ma ahayn habar jecle, ma ahayn gaal, ma ahayn kiristaan, ma ahayn Soomaali dhan mataqaan, nin caana ma ahayn. Ninkii Soomaalida calanka markii laga qaaday Talyaaniga 1849-1849 ninkii taageeraya Cabdulaahi Ciise markuu New York ka doodayay ma ahayn.
nin kaloo isaguna isaaq oo asna kiristaan ahaa oo lawyer ahaa oo fadhiyey mataqaanaa meeshaan la dhaho cadan cadan fadhiyey new york ninkii mataqaanaa la talinayey oo lawyerka u ahaa oo cabdulaahi ciise markii new york la tago qoraallada u gudbinayey oo difaacayay in soomaaliya ay xor noqoto calanka la qaato nin isaaqa soo ma ahayn soo gaal kiristaana ma ahayn ingiriiskii yimid soomaaliya iyo hargeysa joogi jira hadduusan gaalaysiin michael maryama iyo ninkaas kale oo magaciisa hadda aan ilaaway oo isaaq oo lawyerka ahaa yaa gaalaysiiyey waxaad rabtaa marka inaad dhallinyarada labaatankii soddonkii jirta inta usoo faris facebook inaad been u sheegto oo tiraahdo ingiriisku intuu joogay somaliland hal qof ma gaalaysiin koonfurta intay joogeen talyaan iyo maraykanna hal qof ma gaalaysiin inaad beentaas qayaxan inaad caruurta u sheegtaan rabta dhallinyarada waad la weyday ka war jilbaha iyo mataqaana xusulada iyo laamiga ku qaracda iyo gidaarka michael maryamana isaaq buu ahaa habar jecluu ka ahaa kaas kalena ama habar jecluu ama wuxuu ahaa lafahan kaloo isaaq buu ahaa oo lawyerka oo fadhin jiray cadan soomaalida kaloo dhanna waa la mid intii dhiganaysay meesha la yidhaahdo baydhabana waa la mid intii jamaba dhiganaysay waa la mid intii dhiganaysay afgooye waa la mid intii xumar dhiganaysay waa la mid intii shiikh dhiganaysay waa la mid intii camuud dhiganaysana waa la mid waxay isugu jiraan qaar gaaloobay iyo qaar muslimkii afka ka sheegta laakiin aan tukan oon soomin oon salaadin oon qur-aan akhrin oo ilaahay caabudin iska nool keliya iska sheegta islaamnimada laakiin aan baraasis garayn iyo qaarba caqiidadoodu mataqaanaa xataa shay ku jiro oo ka shakisana ilaahay inuu jiro in aakhara jirto in qiyaamo jirto ayagoo muslimna laga kaxeeyey gaalna aan gaarin meel dhexe iska shakisan oo islaamkuba iyo qur-aanka iyo waxaan sunnada nebiga inay iska khuraafaad yihiin oo been yihiin iska waxaa ku shakisan ayay dhinteen qaar kalena muslimkoodii bay xagsadeen iskuulladii waxay kasoo barteenna waa ku shaqaysteen ayagoo islaam ahay dhinteen ayagoo islaamka odayaal waaweyna ayay joogeen generationkaas iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ayaga lalood ahaa oo scholarshipka u aadi jiray talyaaniga iyo faransiiska iyo ingiriiska iyo jarmalka dadkaas iyagaana xabad xabad waa ka gaaloobi jiray laakiin intooda kale muslim bay u badnaayeen laakiin wixii gaaloobay waxay u badnaayeen wixii iskuullada sheikh iyo camuud iyo afgooye iyo xamar iyo jamaame iyo baydhabo mishinkii ingiriiska iyo mishinkii talyaaniga mishinkii maraynka wixii kasoo baxay ayaa gaalnimada u badnaa sidaas awgeed ayaa marka iskuullada mishinariga ah iskuullada soosta aad ku sheegayso oo gaalada baadiryaasha ay xukumaan oo maalgelinayaan ayaa hadafka laga leeyahay luqadba ha la baro caruurta saynisba ha la baro ha lasoo kobciyo ha lasoo weynaysiiyo heer jaamacadba ha lasoo gaarsiiyo laakiin hadafyada lagu gaarayo waa mid siyaasadeed waa mid military waa mid dhaqaale waa mid gaalaysiin waa mid qowmuluud intaas oo hadaf oo ishuwan wey waxaan u malay adinka soomaalida afar gaalna waan idiin sheegay oo labana daaro tahay labana isaaq tahay labana koonfur tahay labana waqooyiga tahay hadafka iskuullada laga leeyahana waan idiin sheegay waxaan hadda gelaynaa marka jabhaduhu ma qaran bay matalaan mise qabiil bay matalaan wuxuu kusoo celceliyey cabdiraxmaan cadami annaga soomaaliland qaran baan nahay qaran baan wuxuu ka wadaa qaran baan nahay yeman iyo etoobiya iyo elatraya iyo kenya iyo soomaaliya iyo nigeria iyo uganda iyo tanzania ruwanda iyo burundi waddan baan nahay buu ka wadaa waxaan sarifaynaa marka waddankuu sheegayo horta waddan ma tihidin adinka soomaaliland jabhad waxaa tihin s n m la dhaho s n m tina waa sii kala burburtay oo waxay u kala burburtay qabiil qabiil iyo jilib jilib markaasaa jilibka soo isaaqa isaga tegay oo nacay maxaa laydinku nacay oo laydinkaga tegay asalkiina waxaad ahadeen baa laydinku nacay asalkiinu maxaa ahadeen qabyaalad baad ku abuuranteen soomaa amxarad aadeen soomaa jawaasiis baad ahaydeen soomaa dalkaad qoryo usoo qaadateen soomaa saraakiishii askartii soomaaliyeed baad layseen soomaa ayadii qabiilka ahayd ayaad haddana qabyaalad aad kula dhaqanteen iyo cadaalad darro markaasaa qof walba qabiilkiisii iyo nasabkiisii ayuu aaday oo ku abtirsaday waa lagu kala guuray meeshii marka sagaashan iyo kow maxaa kasoo wareegtay labaatan iyo kow hadda marayna soddon iyo kow sana soomaa
سومالي يا مدحوينة كاها حبر أول باكا معاي راعي قال محوها حبر أول باها عيسى موسى كاها أبي موسى بيا حماته حبر أول باتها سعد موسى كاتها هيا سما تربا كاتها هاي سومالي أنت مركن نو شيغيسان عيسى موسى سعد موسى مركن waxaad u dagaalamayseen ama xaro waadeen oo jawaasiin soo waaydeen oo siyaab bari askartiisii iyo goleysan ul dirreysan ma in habar awal ay xukunto hargeysa iyo dakada barbara canshuurta ka qaata hargeysa barbara ayaguna guriga ka dhistaan gaalada jawaasiista waa hayeen oo qurbaha reer galbeedka masaasa bal hada garxajsan aadna marka abdirahmaan tuur oo xabada burca ka bilaabay سديتون كيمي سديتين سديدي لابا سنانا مدحوينة كاها كبادي أسنة او هرقيسة قبسطي كدين محوان وران عقال بدلي قرحاج سبوها هبر يونس بو كاها تور بو كاها وعبد الرحمن تور كاما قلسان تور وكيلب كو كاها وي هبر يونس هاي محال لو واي نكرو هبر يونس محال لو واي غرعشكو هبر يونس عيد قال عيد قال محال لو واي صدق كوس انه مدحونا كنقضه سومالا هذا اداه تين جمهوريه هذا ضلتين الى سوماليا صدق سنه جرتي ادن عبد العزيز ما تو سنه اها لو سنه اما لو سنه يبر وحا اها عبد الرشيد علي سرماركه كولته سنه محمد سابر اها ومشي حكم قبصدي ينقلب نوا هوي لبنا ودارو سيدي سنو داه ريالة كالة داه ريالة كالهين او سمرون سعيدة او قدب بيرسيا واسكبرو هبر اول بوها سياسة دو كوش قيانا هبر اول وحي وحي اشاكتي ورقد اقرتو كوش قيان تيري لكن نوان كاليرا قدب بيرسيا ايو سمرون سعيد warqadii u soo qoray iyo talaayo dheesho soo gaay midna kuma shaqayn jiray daar riyaal ka waxa geysa ka fadhiya habar awal bay ahaayeen ama ciise muuse aanu qoray ama saad muuse warqadii u qoran buu ku shaqayn jiray marka 8 sano oo lagu daray intan hadda uu joogo muuse biixi oo lagu daray maxamed raan ciqaal marka aad ka jarto ma qan 7 sano mise 6 sano ahaa siilayo habar jacla iyo 7 sano oo maxaan kor abdirahmaan tuur oo habar yunis ah hadal boo 9 sano ka dhigba صدق يكو سغال سنة كتر مركز لواتين لوا سنو مركز لواتين لوا سنو ايا حبر اول كا احانا انسا ميشي ليرا هرقيسا جم هده اسن ام ايا ملحو نقون انسا قوبرنا طورق ده اما ملحوين ابن هداد بهاد قلبه واسع واسع ينكو نقون هاي جم هوريه دبرا كيسان سومالا لواتين لوا سنو محاي كم متستة حبر اول اني ملحوين كاهاتو اوي عرب اوي سمبور آوي أيوب آوي آوي سيدادي اللفوت أو شي سحاق نوي آوي محام ميش اللوغو مو قوي سنوي أو تلباء وقب سنوي أفر سنة عمشان سر أو هبر أول سغي يالتي أو سعد موسي عيسى موسي سغي يشان سومالان أما تمهوري دا براكيسان أو سومالان ها هبر جعلنا 7 سنه ام 5 سنه كلي سومري او سيلايه كلي اه او غدومي كوري عبد الرحمن طوره واي سنه امته جبد ها غرحجسنا 2 سنه عبد الرحمن طوره كدغت تا معنيهدو waxaa weeye inaadina jamhuuriyadna ahayn dalna ahayn laakiin aad ahaydeen marka aas aasanteen 80kiina aad ahaydeen qabiil isaaq la dhaho marka gudaha soo gasheen xabar xabar iyo jilib jilib u kala baxdeen deen la sadiyo kowsan iskala wareegtay habar awal ma taqaana Soomaaliland kadibna iska tageen habar jacla iyo ma taqaana garxaj iyo arab iyo lafihi kalaba waxaad marka dhalinyarada u dadeysa marka oo jamhuuriyad baanahay hadalka u shideysa abdirahmaan cadaniyo analiskeeda iyo qeexitaankeeda iyo sharaxadeeda iyo kaldhidhigeeda waa san hadda kugu kaldhidhigay way dhowr qof ayaad ku soo harteen أو إساق
habar awalna madax u tahay. Waxaan tegaynaa garoon weyo SDF. Dani baa hadda xukumaha, waa qolama, waa majaaritan yuu ka yahay maxamuud saleeman, yuu ka yahay cusmaan maxamuud. Yaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey nin la yiraahdo cabdiweli maxamed cali gaas, waa qolama, waa majaaritan yuu ka yahay, waa maxamuud saleeman, yuu ka sii yahay, waa cumar maxamuud. Asaga yaa ka sii horreeyey? Cabdiraxmaan Faroole, waa qolama, waa majaaritan yuu ka yahay, waa maxamuud saleeman, yuu ka sii yahay, waa ciise maxamuud. Maxaan haynaa? Waxay aasaaseen 1980 Puntland. Haddana maxaa maraynaa 2021? Haddaa marka Puntlandna jamhuuriyad barakaysan maaha, maamul goboleed oo gobernator uu ka yahay Siciidani weyn, dal madax bannaan oo go'ahayana maaha, mana go'i karaan, mana go'ayaan. Maxaan idiin sheegay hadda? Saddex nin soo maaha, 1980 oo la aasaasay Puntland ilaa 2021 soo maaha. Yaa ka horreeyey? Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa ka horreeyey ninkii jananka ahaa, maxaa la oran jiray magaciisi, Cadam Muuse, yuu ahaa majaaritan, yuu ka ahaa maxamuud saleeman, yuu ka ahaa cismaan maxamuud. Yaa ka horreeyey? Cabdullaahi Yuusuf, yuu ahaa majaaritan, yuu ka ahaa maxamuud saleeman, yuu ka ahaa cumar maxamuud. Cabdullaahi Yuusuf waa maxamuud saleeban, Cadam Muuse waa maxamuud saleeban, Faroole waa maxamuud saleeban, Cabdiweli Cali Gaas waa maxamuud saleeban, Siciidani waa maxamuud saleeban. Waa 1980 oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka noqday, iyo Dani oo hadda 2021 maanta aan hadlahayo, 23 Agoost 2021, Dani oo maxamuud saleeban Cismaan Maxamuud baa madaxweyne ka ah Puntland, yaana bilaabay Cabdullaahi Yuusuf oo ah maxamuud saleeban oo Cumar Maxamuud. Marka Cabdiraxmaan Cadamiyow aaway marka cadaaladii iyo 78-dii SDF ay siyaa baray askartii ka carreen oo ay aadeen amxaaro ay lahaayeen cadaalad darraan ka cabanayna, siyaad baray askar baan qabsay 20 sano oo inqilaab ku qabsatay dalkii, barwaaqiyo horumar baan gaaraynaa iyo jannaat firdowsa adduun ku galaynaa, siyaad baraan la dirirayna, waxay keeneen obgarowa keeneen maxay ahayd? Waxay keeneen maxamuud saleeban ayaa Puntland iska leh asagaa xukumahaya ilaa goorma? 1980 oo la aasaasay ilaa 2021. Masaasaa marka macaqligaasaa marka lagu noqonayo jamhuuriyadda barakaysan oo Puntland iyo jamhuuriyadda barakaysan oo Soomaaliland, maya jamhuuriyad barakaysan oo Soomaaliland ma jirtee? Dhowr xabo oo SNM oo isaaq ahaa jira, jamhuuriyad barakaysan oo Puntland ma jirtee? Dhowr xabo maxamuud saleeban ah oo garowga fadhida oo SDF ah ayaa joogo saacad ina qabyaalad kaga fariisatay iyo dollar iyo raadis xabad rooti qalan iyo saxan bariis, saasay aakharadoodi ku gateen, jannaat firdowsadoodi ku iibsadeen, hor istaagga Ilaahay ku iibsadeen, naaru jahannaman u diyaar garoobeen. Xamar tag iyo USC waxay bixeen 82-dii kuwaasuna, waxay xamar qabsadeen 1991-dii ilaa haddeertaan bay dhufaysa ka qodanayaan meeshii la oran jiray ciidanka badda garan jiray xamar iyo dabka hoostiisa iyo masaadkii siigaale hoostiisa ayay dhufaysa ka qodanayaan. Maxay yihiin USC? Qabiilkooda maxaa la dhahaa? Hawiye. Ayagii baa isku qabsaday oo u kala baxay Abgaal iyo Habargidir, Abgaal oo Cali Mahdiya Caydiid oo Habargidir, xabad bay isku bilaabeen Abril 2022 baa la soo gaaray, ayagoo sidii isku xabadeynaya. Jabuuti baa la tegey, Cabdul Qaasim baa la soo doortay oo Hawiya Habargidir oo Cayra. Sacad baa diiday maxtooyin uu galo iyo in Caydiid wiilkii Xuseen Caydiid jarankii dhintay uu dhalay, ayaa yiri geli meesha oo anaga Sacad baa iskale maxtooyada. Qabiilka macnihiisu waa kaas. Cabdiraxmaan Cadamiyow, qaran baan nahay, jamhuuriyad baan nahay, aad sheegaysid waatana waxay taagan tahay Sacad Muusaan la dhahaa iyo waxay taagan tahay Ciise Muusaan la dhahaa Hargeysa iyo Burcan, nagaas kale
weligana anagaa xukumayna. Abgaal baan nala dhahaa, habar gidir baan nala dhahaa, xamar anagaa iskale, weligana xamar anagaa xukumayna, isku xabadaynayna. Waa kana wiilkii Xuseen Caadiida ku haya madaxweynihii lagu soo doortay Soomaaliya oo qabiile intee isku tahay lagu soo doortay Cabdiqaasin ahaa. Cayr baa tahay, anna Sacad baan habar gidir baan madaxtooyada geli maysid. Afar sana kaga dhammaatay isagoo hal wiil iska haysta madaxtooyadii, madaxweynihii lasoo doortayna guri isaga jira. Cabdullaahi Yuusuf marka xoog ku furay intaa maxaara soo kaxaystay oo madaxtooyadii xoog ku degay. Waxaan tegaynaa Kismaayo, in Cumar Jees oo S B M ah iyo Morgan baa isku qaadqaaday 1991. In Cumar Jees muxuu leeyahay S B M baan ahay, waa soo jabhadeeyo askartiisa baran kula diri jiray inta u dhaxaysa Kismaayo iyo Kenya. Kenya hubkana siin jirtay koroneel la yiraahdo Billoqo ayaa hubka Kenyatta ugu siin jireen. Billaqa soo weerari jiray askarta Soomaaliya, nin koroneel ahoo mareexaan oo reer diin ina Faad Cali yiraa ka hortegi jiray ciidamo wata. Halkaasaa lagu dagaalami jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabhadii S B M oo Billaqa u wato Gabyowna Waxamar u fadhiyo oo u yahay gudoomiyaha S B M. In Cumar Jees Hargeysa ka fakaday oo amxaarada aaday, oo asagii Caadiid ay fadhin jireen qallaafiya meelahaas iyo goday 1991 markii lasoo qaxay bay dhalan ka wada qaxanay hal maalin aniga in Cumar Jees baar dheeraan isugu nimid. Ugaaska mareexaan ugaas Cumar baa naga sii daaya baabuurta uu mareexaan ka bilqaystay bay dhaway intuu afgooy jooganay mid hal mid oo nin reexasan uu ku dilay maahane. Kaas wiilka uu ku dilay anaa kasoo qaaday, inta kale kama taaban kartaan buuyo, faraha laga qaado hala tago. Wuxuu noogu qoran yahay waagii in Cumar Jees afgooye bay dhaba nooga qaatay baabuurta ayaa taariikhda u gelinay. Hadda intuuna dhihi lahaa mareexaan baana furtay annaga ogaadeenka ah oo baar dheeraan ugu furtay. Ugaas Cumarna waa joogay. Qofkii mareexaan oo ka hadla wuxuu yiri anuu meel iga dhacahaya, anuu maalinkaa bar eeraan joogay, laakiin xafladda maan joogin. Meel muur la yiraahdaan joogo bar eera, aduu 2 kilomitir banaanka ah. Kismaayuu tegey, Morgan isagaa ku diriray. Morgan baa ka saaray 1992. Waxaa isku ceebsan jiray daaroodka iyo hawiyaha Kismaayo. 1992 daaroodka laga saaray. Kadib 1995 Maraykanku markuu yimid 1992 dhammaadkeedii, waxaa kontrooliyay 1993 iyo 1994 hawiyaha joogay meesha Kismaayo. 1995 ayaa ciidamada Belgium ka saareen hawiyihii Morgan bay ku wareejiyeen. Morgan baa la wareegay 1995 Ameerikanku markay baxayeen, kadib in Cumar Jees xabad ku bilaabay, kadibna Morgan baa kaga adkaaday xabadii, ka ceyrsaday asagii ogaadeenkiisii oo meesha ka saaray S B M. Saasay ogaadeen kaga tagay Cumar Jees Kismaayo. Kadib Barahiraala haddana 1996 soo weeraray Cumar, ninka la yiraahdo Morgan. 1996, 1997, 1999, 4 sano kadib ayuu Barahiraala ka ceyrsaday Morgan oo ka qabsaday asagii majaritaankiisii iyo S D F-kiisii. 1999 ilaa 1998 oo Al-Shabaab ka qabsadeen Barahiraala ayaa 10 sano Kismaayo xukumay. Jabhadii S B M oo ogaadeenkana halkaasay taariikhda ku dhammaatay Cabdiraxmaan Cadamiyo. 4 jabhadood oo kaaga sheekeeyey waxay ku cadaynaysaa mid ka mid ah inaysan jamhuuriyadna noqonayn, haddana aysan weligeedna noqonayn ilaa qiyaamaha, ay yihiin qabiil markii horena qabiil u baxay, markii horena qabiil ula diray dowladdii Soomaaliya sabar madaxweynaha ka ahaa iyo nimanka askarta meesha qabsaday, kadibna markay kusoo noqdeen dalka 1991 ayagii jilib jilib iyo qabiil qabiil isku laayay u dagaalamay, ugu diray kuna kala tegey. Hargeysana iska noqotay Hargeysa Abar Habar Awal, Garoowana iska noqotay Garoow Maxamuud Saleeban, Xamarna iska noqotay Xamar Mataqaana Abgaal iyo Habar Gidir, Kismaayana iska noqotay marna ogaadeen marna majarteen marna mareexaan. Cabdiraxmaan Cadamiyo marka haddii 31 sano kugu filnaan weyday inaan qabiil qaran noqonaynin, waa nahal la'aan marka iyo xigmad la'aan. Waxaa 31 sano usii daba socota ood ugu qarowda harkii 6 sac ugu qarowda, waxaana la dhahaa jamhuuriyad baan noqonay iyo waddan baan noqonay.
Soomaaliland markuu Ingiriis gumaysan jiray waxay ahaayeen gada Biirsi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Gabooyo iyo laba harti la isku dhaho, wursangeri iyo dhulbahanta iyo fiqishin oo cayr aho mataqaan haber gida iyo Soomaali kale wixii meeshaas degan. Intaasaa la oran jiray waagi Ingiriiska Soomaali British colony. Hadda markanba 4 SNM oo Isaaq oo habar awal ay xukunto 31 sano miyaa noqonaya marka dal madax banaan? Jawaabtaadu waa iska maya wey. Waxaan u maleyn inaan kugu cadday inaadan dalna ahayn madax banaan, jamhuuriyadna aadan ahayn aadan noqon karin, ay tahay gobolkii waqooyi galbeed Soomaaliya, Hargeyso iyo Togdheer oo Burca iyo Sool iyo Sanaag, intaas unbaa tihiin, iyo Awdal oo Boorama ah. Qaroo maalmeedka kala tag marka caruurta iyo riyada harkii 6 saacadood riyoonaysa. Haddaan caruurta iskuulka gaalnimo iyo qoomulood lagu barayn, maxaa adinka SNM aad u keeni weydeen maamulayaal muslimiin ah iyo macalimiin muslimiin, maxaad u keeni weydeen? Ilaa hadda markaa hadlaysa adiga Cabdiraxmaan Axmed waxaa tiri Kenyati ayaa 88% waa Kenyati oo gaala ah, oo maadkeenti 88% oo muslim ah oo Kenyati waa jirana maadkeenti, oo Tansaaniyan 88% ah maadkeenti oo macalimaha ka noqon jaamacada iskuulada Hargeysa iyo mataqaa Soomaaliland oo muslim ah oo Tansaaniyan maadkeenti, oo Ugandiisa maadkeenti waa la heli karaa, oo Itoobiyaana maadkeenti oo muslim oo Oromaa waa la heli karaa. Waxaa la yiri ciyaarta dhalinyaradu habeenkii maxay u ciyaaraan? Haddaan ida darey ciyaar suuqnimo aysan ku lifaaqnayn, haddaan abaarsan iyo mataqaanaa meesha la yiraahdo barwaaqo aan gaalnimo iyo qoomuluud aan lagu huurnin oo lagu qarinayn, maxaa u diiday prinsibaalada iyo mataqaanaa daraktorada iyo manajarada iyo macalimiinta inay noqdaan dad muslim? Maxaa u diiday muslim cadaan oo Amerikaan ah ayaa jiray, maxaa u diiday muslim cadaan oo British ayaa jiray, maxaa u diiday muslim Faransiis ayaa jiray, maxaa u diiday? Waxaa diiday kharashka 32 milyan aad sheegaysid ayaa waxaa bixiya qoomuluudka iyo kuwan la yiraahdo kanisadaha Kiristaanka, Elevation Church Soomaahin tii la sheegay gabar inay ka tirsan tahay oo hadda lagu haystay inay mataqaanaa jaamacadda ay aydu ka tahay gudoomiye ka tahay barwaaqo. Marka waxaad rabtaa Soomaalida waxay ku mahmada sagaarada, waxay aastaa saalo la arki doono, aastaa saaladu markay degada saalada markay dhigto sagaaradu raafkay mataqan ciidda kula rogtaa say u qariso mana qarin karto. Marka qofkii soo mara meesha in sagaaro ay mataqan ku saxarootay oo saalo ku dhigtay wuu arkaya. Adiga marka Cabdiraxmaan Cadami iyo kii ka horeeyay Cabdisalaam waxa la yidhaahay Yaasiin Maxamed sheegayay ana abaarsiyo barwaaqo aas aasay, waxaad rabtaa inaad qarisaan meel qoomuluud iyo Kristaan lagu faafinayo, ayaa rabtaa indhaha Soomaalida iyo indhaha mataqaan caruurta waaridkii dhalay oo jooga Soomaaliya Hargeysa inaad ka qarisaan 37 milyan fii sabiillah iyo sadaqo masaajid lagu dhisahayo ma ahane, waxaa laga iibsaday gaalnimo iyo qoomuluudnimo laga gatay. Hallada ku hadashay adiga Cabdiraxmaan Cadmi waxaa ku jiray inay qoomuluud yihiin, yaa baray iyaga, yaa u sheegay ayagaa mataqaan la macaamiltamayoo baray anagu ma naqaane. Haddaadan iskuulka abaarso iyo jaamacadda barwaaqo dadka macalimiinta ka ah ood og tahay inay gaalo yihiin waad ogtahay, oo adaaba sheegay kulli waa Kristaan baad leedahay. Haddaadan ogeyn waxay ka qabanayaan iskuulka abaarso gudihiisa iyo meesha la dhaho jaamacadda barwaaqo gudaheeda waxay ku hayaan iyo shaqada daada garanayn, maxaad u keentay oo mas-uuliyad u qaaday? Mise adiga lacagta iyo waxaa kuu daran 280 aad sheegaysid oo calanka u sii dhiibteen oo dhahaysa hana la aqoonsado, laakiin gaalnimo iyo qoomulnimo adi shuqulkaa maah, mar haddii xoogaa shilimaad aad helaysid axbe rooti iyo saxan bariis ku gadatid wax kaa quseeya ma leh.
xadhowna Soomaaliland waan aqoonsan doonaa oo beenbeena maraynku in kugu sheekeeyo adiguna inta ay dacwada la soo fariisatay. Intaasaa ku qanacda marka sooma adiga yaa ka caqli yar marka cidda ka caqliyeyta marka adiga waayo oo waxaad huurinayso qarinayso beenta ka sheegayso daboolayso oo meesha luguhay ogaan karin waayo. maxay ku kala duwan yihiin abaarso iyo barwaaqo iyo jaamacada iskuullada kale oo ku yaal Soomaaliland? Waxay ku kala duwan yihiin ma Soomaalida ku qortay internetka iyo twitterka Elevation Church oo usoo ducaynaysa gabadhii jaamacadda madaxda ka ahayd meesha la yiraahdo Barwaaqo, mise kaniisaddii baa soo qortay? Maya kaniisada soo qortay, Soomaalidu ma soo qorin haye. Marka Soomaali waxay ku maamada qorax sacaba laguma dedo. Twitterkii ay soo qortay kaniisadii soo dirtay gabadha ayaa rabtaa sacabada inaad saarto, laakiin labadaada calacalood ma qarin karaan? Maya ma qarin karaan? Maxaa looga soo qaylin waayey jaamacadda Camuud oo Gada Biirse oo Boorama ku taalla oo dhowr iyo tanka sano furan? Maxaa Eleven Church ay u oran weyday qof noo jooga jaamacadda Camuud ayaan usii ducayna oo nooga faafinaya Kristaan, nooga faafinaya jaamacadda Camuud nooga faafinaya oo ku taal Boorama? Maxaa loo waayey shanta Soomaaliya laga soo aadaa jaamacadda ku taal Boorama oo Camuude? Maxaa waaridkii iyo dadkii meesha joogay u qaylin waayeen oo loo oran waaye jaamacadda Camuud oo Biirso Boorama ku taalla qoomulood iyo waxaa lagu faafiyaa iyo Kristaan? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa calaamad lagu calaamadsaday abaarso iskuulkeeda iyo jaamacadda Barwaaqo haddaan wax ku jirin? Mise coldoon baa wuxuu yahay Gada Biirse? Mise coldoon baa Daarood ah? Mise coldoon baa Wursangeli ah? Mise coldoon baa Dhulbahanta ah? Mise coldoon baa Majeerteena? Mise coldoon baa Gabooya? Mise coldoon baa Fiqishini ah? Mise coldoon baa Ciise ah? Maahane coldoon waa Isaaq oho, Garxaj soho, Habar Yuunis oho, Sacad Yuunis, waana isaga ninka sheegay haye. Haddii uu idin dulmahayo Muuse Coldoon, Cabdimalik Muuse Coldoon, muxuuda Gada Biirse iyo Samaroon iyo jaamacadda Camuud oo Boorama muxuu u dulmi waayey? Midan Garowa ku taala Majeerteenka muxuu u dulmi waayey? Midda Xamar ku taala oo Hawiya muxuu u dulmi waayey? Midan Kismaayo ku taala oo Daaroodka muxuu u dulmi waayey? Muxuu oran waayey Kismaayo lagu dhigaa qoomulood iyo Kristaan? Xamar baa lagu dhigaa? Muxuu dhigay Xamar? Waa sigii joogay farmaajo la kulmahaye. Muxuu Garow u oran waayey qoomuluud iyo waxaa lagu dhigaa mataqaanaa iyo gaalaysiin? Marka waxaa isugu kaa darmahaya adiga iyo wixii kula fikira Cabdiraxmaan Cadamiyow saddex qodob. Ilaahu adduunka idin carooda haddaa saad ku dhimataanna, hadduu rabaan naaru jahanam idin geyn, hadduu rabaan iska kiin cafin. Labo, caruurtii oo laydinka baro qoomuluudnimo iyo gaalaysiin laydinka gaalaysiiyo. Saddex, ictiraafka aad sheegaysaan iyo Soomaaliland baa nala aqoonsanaya oo laydin aqoonsan waayo, ilaan annagu noo go-aa Soomaali aqoonsi weye. Aqoonsigu Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, Talyaan iyo Jarmal kuma xirna, iyo Belgium iyo mataqaanaa iyo ummadahaas kale. Wuxuu ku xiran yahay Gada Biirsega, wuxuu ku xiran yahay Ciisaha, wuxuu ku xiran yahay Gabooyaha, wuxuu ku xiran yahay Fiqishiniga, wuxuu ku xiran yahay Dhulbaantaha, wuxuu ku xiran yahay Wursangeriga, wuxuu ku xiran yahay Meheri Ismaaciilka iyo mataqaan daro Ismaaciilka Garowo fadhiya iyo Boosaaso iyo Laasqoray iyo Badhan ayuu ku xiran yahay.
anigaan ma reexaan oo london ka soo hadlahaya ayuu ku xiran yahay. garaha iyo dagoodiyaha iyo niman kaliya murlaha jooga kenya iyo gaaraysa iyo mataqaanaa meesha lamu iyo washer iyo mandhera ayuu ku xiran yahay. kili kashanaad kuwa jooga soomaalida oo dir iyo daarood iyo hawiyi cid walbaba leh iyo sheekhaal iyo meher ismaaciil iyo cid walba ayuu ku xiran yahay. intanadaasna waxaan ka midaysannahay jabuuti inay soo xarooto oo xamar ay ku soo biirto, kili kashanaad iyo jigjiga iyo soomaali galbeed inay xamar laga xukumo kusoo biirto, gaarisa inay xamar ku soo biirto. waxaasoo dhan hal madaxweyne oo soomaali ah oo farmaajo la yidhaahdo yaan 4 sano soo socoto inuu xukumo rabnaaba. xageed aadaysaa marka adu ma sidii mataqaana satarleydku iyo saaruuqii baad cirka u duulaysaa marka markay jabuutina soo xarooto oo madaxweyne farmaajo u noqdo, markay soo xarooto mataqaana meesha la yidhaahdo kilka shanaad iyo jigjiga oo farmaajo madaxweyne u noqdo, markay gaarisa soo xarooto oo farmaajo madaxweyne u noqdo, 4 snm oo isaaq oo qabyaalada saacadda kaga dhammaata iyo mataqaan xabada rooti oo qalan iyo saxan bariisa, ma satarlayd baad raacaysaan oo xildhigahaad aadaysaan waad guuraysaan miya? mise qaraacan baad u dhimanaysaano sun baad cabaysaan? maxaad samaynaysaan? waxaan kuu sheegin ciddii qabyaalada ku bartay adduunyada waxaad u nooshaana xabad rooti qalalan iyo saxan bariis kugu tiraan kuu sheegi waa talyaaniga. adiga cabdiraxmaan cadamiya waxaa ku baray inaad aakhare inta iskeelooda adduunyada 20 cidiyood kaaga baxaan oo caqligaagii oo dhan adduunye raas ku dhammaado. qabyaalad iyo reer hebel iyo mataqaanaa isaaq iyo sacad muuse iyo ciise muuse iyo haba ay kaaga dhammaad saacaddu. talyaanaa ku baray, ingiriis baa ku baray, faransiis baa ku baray, waxaa ku baray ameerikaan baa ku baray, jarmal baa ku baray, reer galbeedkaa ku baray. marka waxaa tahay cajalad wax lagu duubtay. iskuulkii shiikh bayay kaaga duubteen sidii cajaladii adoo maran bay wax kugu duubteen, magad camuud dhiganaysay kugu duubteen sirir koorkii iyo warqad maran, afgooye markaa waxbaan ku baran jiray bay kugu duubteen. ilamaa hadda 8 sano jirto waxay kugu duubteen adoo warqad maran ah oo cad ay wax kugu qoreen, adoo cajalad maran ay kugu duubteen ayaa ilaa hadda kugu duuban. markaasaa diintaadii ka tagtay oo qur-aanka ay ka tagtay oo sunnadii nebi ka tagtay oo dhaqankii iyo akhlaaqdii soomaalida ka tagtay oo sharaftaadii ka tagtay. markaasay waxay kaaga dhigtay reer hebel baan nahay, qabiil baan nahay, iyo xabada rootiya iyo saxan bariiso qalalan baan rabaa, intaasaa u noolaa. shacabka soomaaliyeed waxaan idiin sheegin generationkaas isaga ah oo iskuuladaas ingiriiska oo kasoo baxay sheekh iyo camuud iyo kuwii baydhabo iyo jamaame iyo afgooy xamar lagu mishinkii ama bis korbiskii mareynka uu kusoo baray waa dadkii dowladdii lixmeeyadii ilaa tii 1969 ilaa 1999 ay dhacday, dadkii inta badan xaafisada ka shaqayn jiray, safiirada ahaa, janamadii korneylada ahaa. markii dowladdu dhacaysay adigu 6 sano ku dhawaa da'doodu ahayd meelahaas 50 sano ilaa 60 sano waa dadkaas. waxayna isugu jiraan qaar kristaan ahaa oo gaaloobay iyo qaar caqiidadii khalkhal laga geliyey oo muslim ma runbaa mise muslimku waa been, ilaah ma jiraa mise ma jiro, nabi maxamed ma runbaa mise waa been ayagoo dhintay, iyo qaar muslimkoodii ku mintiday. saddexdaas qayb bay kala ahaayeen. generationkaa waxaa ka mid ahaa ninkii baarlamaan guddoomiye oo xamar oo digliya mirafle maxaliya brofesor jawaari maxamed cismaan jawaari qolooyinkaasuu ahaa maaqan baydhabiyo afgooye miduu ahaa iyo xamare. waxaa ka mid ah cali qalif galerka ayaa dhowo dhiman jiray oo daarood oo dhulbahante. dadka noocaasa oo da'daas ah oo hadda 8-9 u dhexeeya oo soomaalida wada taqaano ayay ahaayeen. janamaa ka buuxay, koreylaa ka buuxay, safiiraa ka buuxay, qunsulaa ka buuxay, dadka noocaasay ahaayeen. waa dad soomaalida wada taqaan oo macruufa, generationkaas waa la yaqaanaa.
وان جيريشن كير رجل بس كحافظ او ديبتين او لخي ريتشان بوها مركا قفكو انتو ادون كنو ليهي وحا او دفاع دو يو آسات كيسا يهانتيد اوين مسلم كا واسلام كيسا ايمان كيسا وين وحا الهي ابورتنا واساس ادونك وحا الله كانانا انو انتو ادونك تشوغ عمل فاشو او عمل صالحة و الهي نسود تشيب نبي محمد او سوا او باري داتك او لغا اركي او لغا مقالي يا صحابة ديسي intaas ayaa nolosha adduunka qiimaha leedahay iyo sababka Ilaahay u abuuray waa intaas kaliya weey saxan bariis oo qalay xabad rootiyana ma ahan anaga reer hebelana ma aha sida odayaashan ay kaga dhamaatay in adduunyo lagu waqtiga dhan la geliyo 4 saacna ma aha waqtigaaga xilli bariis raaso xillina mujtamaca u shaqee xillina Ilaahay ku abuurtay cabid waa sida saddexaas qayb uu Nabi Daawud u kala qaybin jiray waqtigiisa calayhi salaam habeenki ilaah buu caabudi jiray maalinkii gelinka horena dadku u shaqayn jiray gelinka damar heerkiisa carruurta si naas u shaqaysan jiray marka meel aad joogtaan ba ama qurbo jooga ama gudaha Soomaaliya jooga ama Hargeysa jooga iimaanka iyo diinta islaamka wax ka weyn oo hantay oo haysataan male geela iyo looda iyo ariga iyo bada iyo wabiyaasha iyo hawada wuxuu dhan waxa ka fiican oo ka muhiimsan diinta islaamka iimaanka sawaakad aakhara jannada ku tagayso haddii kaas ka tagto nacdo diido aakhara naru jahannada aadim jahannada markaad gashana waxa ugu horeeyo dhahaysa ilaahay oo maxaad iiga dhiga weeday carro iyo waxaan jirin meeshaan baad ii dambaynayso marka jahannadu meel 60 sano 80 sano 100 sano xooga yar rooti iyo bariis aad cunto meel hadhow aad ku mahadinaysan baa naru jahannada ilaahay ku geeyo naru jahannada markaad gasho ilaahay wax kale ka bariyay mise ilaahay inuu ku hilmaamo wa kuntu nasiyan mansiya batra ma taqa maryam markii foosho qabatay xanuunka awgis xanuunka naar u jahannama sida ilaah iyo rabbi rasuul ka sheekeyeen meel qofka insaanka ah waxa ugu horeeyo dalbada waxay noqonaysaa ilaahay intu nafta ka qaad in naftaba ay soo noqono macna la iska ilaawo waxa la hilmaamayba sida intu soo dhalan oo hooyo abi ay sa dhalin kor meesha ku maqnaa everything ever qofku wuxuu dalbanay ilaahay inuu ever ka dhigo inuu dilay kaliya xataa ma inuu ever ka sii dhigo oo la soo celin taas lama dhacayso markii lagu abuuray ayay qadarta ku dhacday in ilaahay qof insaana ka dhigay amarna ku siiyay oo wuxuu ku abuurtay inaad asaga caabuddo kaliya ay tahay hadaa diidina naar jahannam ku diyaarsan dad aqbashana janaat firdaws ugu geynaya marka 60 sano 70 sano nabi ku sheegay ummada nabi maxamed cumrigeeda marka 60kaagii 70kii sano ama naaru jahannamo ku iibso iyo xabad rooti qalalan iyo saxan bariis ama ilaahay inaad caabudo rasuulkaagi raadkiisa qaado saxaabadii ku dayato amal saaliha iyo mutaqan iimaan saxiixa ku dadaasho kadibna ilaahay hor tagto adoo camal fashay camal saaliha iyo iimaan saxiixa kadibna ilaahay saas unta raalli kaaga noqdo dembigaad gashana kaa cafiyo wax aada shaqaysan asagoo kugu daro oo saa'id ah oo markaa jannada firdaws ku geeyo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin.